sharciga ama xeer nidaamiyaha hay'adda sirdoonka iyo nabadgelyada qaranka Soomaaliya ee maanta la ansixiyay runtii wuxuu leeyahay faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay waxa kamid ah faa'iidooyinkaas waxa weeyaan hay'adda ama hay'adaha amniga hadda koor waxa ku shaqeynayaan qol mugdi ah laakiin maanta waxa ku shaqeynayaan iftiin oo sharcigii ba hagaya tubtoodii way toosan tahay bini aadamka iyo system kasto jira waxa kale hagana waa sharci weeye marka sharci inay ku shaqeeyaan oo waxa weeyaan dadka ka shaqeynaya iyo masuuliyiinta sare iyo shacabkiiba in waxa hagaya inuu yahay sharcigaas xeer hoosaadkaas oo asagana halbeegiisa laga soo qaatay dastuurka kumeel gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya taas oo hortimid weeye mid kale waxay tahay in uu qeexayo cidda ka shaqeynaysa fulinaysa ama hay'adaha amniga ka shaqeynaysa hay'adaha sirdoonka ka shaqeynaysa saraakiisha ka shaqeynaya inay yihiin saraakiil shaqooda garanaya midka ugu sareeya ka ugu hooseeya shaqooda inay garanayaan waajibaadkooda inay garanayaan inayna iska soo toosayn si mugdihe dad shaqadii iyo garanay inay tahay mid kale saddexaad waxay tahay in tubtii lagu dhacayo si tartiib tartiib ah in loogu dhacayo tubta dowlad wanaaga dimuqraadiyadda in loogu dhacayo oo loo xubsiibanayo markasta loo sii dhowaanayo dowlad wanaaga oo ay tahay dowlad wanaaga lagu sheegayo inay halbeeg u yihiin shacabka shacabka loo adeego sharci oo lagu shaqeeyo mid kale waxay noqonaysaa faa'iido laga helayo in xuquuqul insaanka oo dastuurka Soomaaliyana uu qeexay muwaadinka xuquuqdu leeyahay in la ilaaliyo magarnaysa taana waxa weeyaan waa faa'iido oo uu leeyahay waay mid kale runtii shaadin farta ku fiqday waxay tahay tacadiyad badan baa jiray oo ay hay'addu ama hay'adaha amniga lagu eedeyn jiray hadda ka hor waxa weeyaan oo dad la weyn jiray dad la dafi jiray ama laga soo bilaabo magaranaysa nidaamkii militariga iyo waliba marxaladii hadda la soo dhaafay ee xukuumaddii ka horreysay waxa weeyaan dad baa la weyn jiray yani waxaa laga yaabaa xadgudub inuu jiray waxaa laga yaabaa in magaranaysa muwaadiniin lagu xadgudbahay tiina marka ma soconayso oo iyadana dawa loo helay mid kale ka sii muhiimsan waxay tahay in xeer hoosaadkan hay'adda hagaya in ay jirto cabasho oo waxa weeyaan muwaadinkii lagu xadgudbo inuu caban karo oo uu soo gudbin karo muwaadinku inuu magaranaysa xuquuqdiisa ilaashan karo muwaadinku waxa weeyaan inuu jamaal uu kala soo xiriiro dowladda inuu leeyahay waxaa kaloo iyadana muhiim ah in la dabray sargaalka u shaqeynaya hay'adda sirdoonka nabadgelyada in la dabray oo uusan ku xadgudbin karin muwaadinka dhinaca kale in geesinimo inuu u shaqeynayo oo cidda khatarta ku ah amniga qaranka waxa weeyaan dhibaatada shacabka u keenaysa ama dhib u keenaysa ama waxyaabaha khataraha magaranaysa lugaha iyo gacmaha kula jira inagu dhiirinayo iyada oo loo marayo tubta saxda iyadoo loo marayo weega saxda iyadoo loo marayo sharciyada ay magaranaysa ay hay-adda ay qeexayso weeye horta faa'iidooyinka ugu muhiimsan magaranaysa sharcigan laga hagaayo runtii waa dowlad wanaag iyo dimuqraadiyadda iyo in ay magaranaysa kalsoonidii in ay dowladdu soo celiso xukuumaddu ay soo celiso hay-adda nabadgelyada iyo hay-adaha ka shaqeysana kalsoonidii ka dhexaysay dowladda iyo shacabka hay-adda nabadgelyada iyo shacabka kalsoonidii ka dhexaysayna in la soo celinayo ayaa iyadana ay tahay qodobka ugu muhiimsan ee runtii faa'iidooyinka laga helayo magaranaysa sharcigan maanta xukuumadda ay ansixisay xeer nidaamiyaha hay-adda sirdoonka iyo nabadgelyada qaranka runtii wuxuu ku soo aaday maanta la ansixiyey wuxuu ku soo aaday marxalad xasaasi ah oo ahmiyaddeeda leh oo qiimaheeda leh oo aha in ay xukuumadda Soomaaliya dowladda Soomaaliya ay dagaal kula jirto ba'an oo weliba guda laga gaadhay argagixisada Al-Shabaab ay kula jirto dhul badan la xoreeyey marka waxay noqonaysaa marka in uu sharcigan ama xeer hoosaadka nidaamkan inuu marka dhiirigeliyo hay-adda sirdoonka qaranka inuu kor u qaado tayada sargaalka inuu albaabadooda u furo qaabkii u shaqeyn lahaayeen inay dhiiraan ay helaan qaabkii waxa weeyaan xog loo raadin lahaa loola falgeli lahaa shacabka nimanka argagixisada dhibkoodana loo soo qabqaban lahaa loo raadin lahaa ayay horta siinaysaa waajibaadka siinaysaa waxa meesha ku jira way tahay dhinaca kale markii laga fiiriyo waxaan dhihi karnaa waxay kor u qaadaysaa sumcadda hay-adda oo xagga regionally iyo xagga internationally oo ay noqonayso hay-ad sharci leh
oo la mid ah hay'adaha dhigeedaha caalamka la mid ah ay noqonaysaa ee waxay kale noqonaysaa sidoo kale in cid ka dhax shaqeynaysa hay'ada ee saraakiisha shaqeynaysa iyo hay'adaha ay la shaqeynayaan ee la tacaamulayaan si kalsooni leh oo waxa weeyaan dawladnimo leh inay magarnaysaa u janqaadayaan marka waxa la dhigi kara marka waxay halbeeg u noqonaysaa curinaysa ee tayeynta hay'ada haday noqoto xagga maamulka haday noqoto xagga isgaarsiinta haday noqoto xagga cilmi-baarista haday noqoto xagga xiriirka dibadda haday noqoto dhinac kasta waxa weeyaan markii laga hadlayo hay'adaha amniga waa tiirasha ugu muhiimsan ee dawladnimada macnaha laga qiimeeyo weeye marka waxa weeyaan taara waa arrin muhiim ah runtii oo keenaysa marka waxaan dhigi karaa waa fursad qaali ah waa horumar aad u weyn oo runtii ay Soomaaliya xukuumadda Soomaaliya ay ku talaabsatay wasaaradda amniga ay hay'adaha nabadda ku talaabsadeen oo ay muhiim tahay markasta maalin maalinta ka dambeysa in ay sii xoogaysanayso hay'adaha dawladda qaybaha kala duwan haday noqoto xagga amniga haday noqoto xagga sharciga haday noqoto xagga dhaqaalaha haday noqoto dhinac kasta yani waa wax iskaaba haya weeye oo runtii ay muhiim tahay muwaadinka Soomaaliyeed in uu kalsooni u helo hadii hadda ka hor ay hay'adda Soomaaliyeed shaqadeedu ahayd inay muwaadinka cadaadiso inay xurada ka qaado inay disho inay xidho saablaan maanta tii ma jirayso muwaadinka waxa weeyaan xuquuq buu leeyahay asagana waxa la rabaa inuu qayb ka noqdo magaranaysa qarnimada ilaalinteeda iyo difaaceeda inay qayb ka noqoto ayuu noqonayaa waana marxalad cusub oo dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga loo gudbayo weeye.